واهن ايه قبتي هراء تدك هاي كقبتي سوقو اسدا يلو كلو قبتي لا دريم ما نهاي ساي ما نوقي سو قرمدين اير قرتو بكو هبلسي هاي قربت كاو قربدي ولا عليه الله كنا لا دريم ما نهاي والله اد بان وغه ما هي غوبشدا سوق تايوان اي مغالده تيكتيغا وحان لي هي ددكي كو واخ كو نوقدي ان يعني ان واخ كو نوقدي وحان لي الهي بدل خير قبا هيدا سيو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كو سو دواده تلفزيون كينا افتن ما انت وحان كو غلينا رير هرغيسي يعني درينك اي كا قبان غوبشدا سوق تايوان اي تيكتيغا هادبا وا كو ون قار كميدا dadweynaha reer Hargeysa ku dhaqan kuwaasi oo ka bixinaya shucuurteeda ducada iyo dambaala kala oo kala diraya reer Hargeysa reer Jigjiga maadaama suuqoogi weyna ee Taiwan uu ka gubtay dhamaantood kale waxaan u dareenaa tacsi anaga ka ahaan dawladda telefishinada qof kasta oo reer Soomaali la kamid ah sida gacan weyn ugu geysteen bananaaguna af iyo gacan waxaan tari karno insha Allah u tareyna hada waxaan wareysan doonaa bishada ku dhaqan Hargeysa ku soo dhawoo Iftiin TV meyado magacaaga ku bilaabaya sideebad u aragtaa gubashada suuqa jigjiga maadaama hore inkana inuu soo dhacday oo ad ka soo kacday meeshii hore timaade meel cusub bal maxaad oran lahayd bulshada reer jigjiga maanta bismillaah magacaygu waa Sooyi Cabdixakiin ee waxaan waxa masiibo qaran waxa way mudabay in muddo sanad dib u dambaysaa ee suuqa Soomaali gubashada ku badansay markana waa wax deeg cimir ku qaasalay taasna waa mid anaga nasiibsiiga nasiibtay de kaliya waxaan wadnaa waa duco ee mid kala taala ina ka dadimisay ee magaraas caawiyeego maalintooda ku yimid caawinay garab iyo magaraas ay hiyo banar garab sana taasna waa wax aad ugu farxay iyagana inaan ugu jawaab celin riyash naga baxna een waxa tiin ganacsayaash meesha ku ganacsanaya waxa dareenteen saameynta ay leedahay marka meeshaad ka soo tagtan meel kale ta timaado bal dad qaar ba jira laaba tan bixaar ka gubteen bal dadka maxaad oran lahayd maanta dadka walaal waxa oran la walaal waxa walba ku xumir qaadashay leen moqti marka waxa oran la in samirkiyo ay sawirka badiyaan وعز الله سبحانه وتعالى قرآن سكو سمري استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين تدكوا كو سمري ساسنا رونا الله تعالى وبركاته كو سو دو افتين تي في واحد كو بلان دون تاو غوري مغا عاقا إيا مرك الله بعد سيدا عدو غد دارين شعور بحين دون تو كو بشي دي رير تيكتيا محاتا ورا الله ما دام يدد كي سوق كو قبتين تيكتيا إنو كنا اد كم تيهين دد كي هرو غسو قبتين ما دام الله دارين تيكتيا إنا يدبات بلان تاي حتى نوح دون نينا دو مان تشاكتان فكر كي رايقات كام سنتين بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعبد قني محمد احمد جوغا سوق واهن اي غبتي هوره ددك هاي كا غبتي سوقو اي سدا يلو كلو غبتي لا دريم ما نهي ساي ما نو غسو غرمدين وان درين سن نهي وان اوغ نهي ابالكي نو غلين وان اوغ نهي ام خنا وان كو خن نهي وان كا تخسيدينا غبشدا اي غبتين وان كا تخسيدينا ام خنا ما داموي نو سو غرمدين انغنا ماركي هوره ام خنا وان لو غرمدي ساي نو غسو غرمدين وان نو غرمني tan shacabkan hay la dareen baan nahay la seen u damqaneen baan la damqaneena la mid baan nahay smid baan nahay dad isku mid aan nahay isku nafaan nahay isku dhigaan nahay smid baan nahay dadka kusoo dhaw telefishinka Iftiin TV een waxaan nagu bilaabi doontaa magacaaga marka koowaad marka labaadna waxaan dooneynaa inaad u ducayso shacabki reer Jigjiga maadaama la dareenahay la aragtinahay horena asiibadan inoo qabsatay maadaama tahay mid dabiiciyan inagu gacanta ku hayni laakiin maanta xarabnaa inaan u ducayno marka sheekh fikirkaaga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاي جوهر العبد الله عبد عيون. ما يركورته بكوها بلسية هي. قربة كاو قربة دي ولا عليه. الله كنا الله درين باون هاي. مركا أيقونا مركا ورو إنه شو قربة دين. مركا وحنا سبعة كل عدا لها كتر قاضو. وحن ترك كرنا وحن ترك كرنا. هذا النهار شو مالنا. مدحونا أيقونا وتريا. ما يركيه إنه تريا هو كاو قرب ده هيك بدو عري مركا الله قد القاضي لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوغو ماسن توريسيغا كوبان ان شاء الله waxa rajaynaya dadka reer jigjiga inay ku waana qaataan dadkan maadaama suuqu ka gubtay maanta ka soo kabanaya waa ilaahay wax quraankiisa wax nagu sheegay masiibad markay timaado inay ka dambeynayso nimco marka waxaan hore la dhamaantii noqdo kuwa samra u dhawar adeega in sha Allah nimcadeedana waad heli doontaan horeen ku soo dhawaa telefishinka Iftiin TV marka labaad oo magaca ku bilaabaya marka saddexaad waxaan dooneynay inaad muujiso shucuurta aanba aad matasho bulshada reer Soomaaliland si ay ugu xun yihiin gubashada reer jigjiga maadaama arrintan inagu hore inagu dhacday ay tahayna masiibad dabiiciyan oo qofna ka hortagi karin laakiin inagu aanu awoodno inaan u ducayno marka bulshada reer jigjiga maxaad leedahay maanta maadaama tahay dad hore suuq ugu soo jiray dad ka mid ah dadka suuq u ahayna ku gubtay magacaygu waxa weeye Faisal Sagal Cismaan marka
وأنا أقول لك أنا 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 أقول أنا تعالي، قرصة، بكرة سمعلا يدو قامس ستصدق وين يقول بتها، ما أنت هذا وتكوي ينوسو قرمن، دهني تشكي ما أنت ينوسو قرمن، حوالك ما أركن، مقالة هرقيسة، قرصة، بكرة واحد لا ما أنت، وين اللوج العاوية. ugu horeen ku soo dhawaa telefishinka iftiin tv marka labaad adiga marka aanaga ku bilaabaya marka saddexaad sidee baad u aragtaa gubashada reer jigjiga maadaama hore suuq waheen ugu dhacday maxaa sayeen ka aragtay saaragtida inuu mooga u gudmaday maayirki maadaama halkaasii tagay maxaad ka aaminsan tahay seedeyan yaani malo muujinaysa inaad la shucuurtahay dadka reer jigjiga ducayn oo ayaynaad wadu dareysaa reer jigjiga maanta aan aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacay waa maxamed والله آد بان وقحوما هاي قباشة دا سوق تايوان اي مقالة دا تكتيقا وحان لاي هاي داد كي وحكون نقضي ان يعني ان وحكون نقضي وحان لاي الى هاي بدل خير قبا هاي دي سيو ويدين دعين هبين يمالين با ان وحان كلاوان اما هاد نقيا ان ماير كيقا عبد الكريم احمد موغي ان والله هرتوا ماير آدو قيمة بطن آدنا ان اون اكسن وحان لاي ان تاقير دا ووفيدي ان بقرمت كا ووفيدي aad baad ugu mahadsantahay maayir intaay in ka badanna waan kugu ogeyn waxa leenahay dadka wax een waxeen ku noqdayna allah een allah haydi ha insha allah allah haydi siyo waydiin si duceyna habeen maalinba walaaladayba tihiin een waydiin duceyna insha allah inuu ilaahay bedel khayr qabeed siyo aad baad ugu mahadsantahay wareysiga kooban aad ka bixisay qof kasto maanta hargeysa kamida waxa uu ka tacsiyeenaya aan batiiraaya ka bixinaya gubashada jigjiga waxaanu dhamaantay muujinaynaa in la dareenahay reer jigjiga waxaanu leenahay alla ducadiinahay noo aqbalahay naga dhigo kuwa kasoo kabsada olibaatana kabashadaasi nagu bedelmata bedel khayr qabo aad u qurux badan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed maxamed saleeban runtii dhacdada dhacday walaal waa dhacdo xanuun badan baahayd suuqa gubtay taiwan walaay kulay inaga maalintii inaga gubatay suuqeena gubtay iyaguna si fiican bay noo garab galeen marka la dareen baanahay waan u tacsiinayaa horta marka hore waan dhowahay aad baan maasantahay insha Allah magacaygu waxa weeye Ridwan Maxamed Ibrahim halkan aan joognayna waxa weeye Amazon online market Hargeysa Allahumma salli u fiicnayn baa ku dhacay jigjiga Hargeysa ba hore ugu dhacay maantana waxa weeye jigjiga ku dhacay walaalayna reer jigjiga haysta horta waxa weeye boqolkiiba boqol wax wanaagsan baan u rajaynayaa insha Allah ta'ala tacsi fara badan oo qiiro ku dhahanteena waan u direynaa la dareen inaan nahay oo horan noogu dhacday kana baxnay iyagana u rajaynayaa inay ka baxaan aad bay u jirtaa ugu horeen kusoo dhawaa iftiin tv marka labaad magacaagaada ku bilaabaya marka saddexaad waxaan doonaynaa in dareenkaad kala qabto in suuqigoogu u weynaa uu gubtay taiwan maadaama inaga suuqeenu waa heen hore u gubtay inoona soo gurmadeen gacan weynay ka geysteen maayirkan maanta waa mid ku maqan jigjiga labaatan habeenimadkii uu guday marka uu maqlay in suuqaasi gubtay ayaan yacni sidee baad u aragtaa maanta amba shucuur nooceed ka bixinaysaa ducadaad u diraysaa reer jigjiga maxay tahay amba dhiirigelintaad maanta siinaysa reer jigjiga maadaama aafadan adiga hore kugu soo dhacday ayna tahay mid dabiiciya oo duca mooya maanta qof kale wax qabsaayda aanu kaga qaban karin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان شعب ويلما السلام يا مقاعي قوي عبد يونس حرسي وكم إذا كان حصلتي سوق واهين وكوكبتي إن أنا قلت رين كي قلوا ذاك يا إن تدوينها إن جاتك شكا إيه وكوكبتي سوق تايوان وحن الله يا هاي إلى هاي هرتها دي قاعد ويلو بدل الخير قبل الله دي ويدين لمركة هراء إن أنا قلوا أنا دي قرب تاقن هاي سيدي أنا قرب استاقتين هابين كي سوقي قبني oo aan muujisay garab istaag walaalnimo Soomaalinimo intii tulumada anaguna sida maayirko kale waftiga uu hoggaaminayay demdemiska idin yimi in aanu idin garab istaagna anaguna waan muujinay waana mid aan isku leenahay maalin kastana waan isku leenahay waxa weeyaan in waxaan leenahay in waxaan waa qadar inagu wada dhacay idinkana maanta idigu dambeeyay anagana hore loogu dhacay waan ka soo kabanayna insha Allah anagu baa alxamdulillah rabbil caalamiin maanta waan laga meel aanu dabada dhignay halay shaqaynayna in waa in waaya adduunka ayay ka mid tahay in ganacsigu faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa lagu sheegaa da waa ka mid dabku marka waxaan leenahay iyadoo aad ay waxaan u badantay dareenka maanta qabtaan mid la mid ah ayaanu qabnaa sidii maalintii u qabteen kaayagii marka waxaan leenahay bedel khayr qaba ilaahay idiga siiyo
سيدي أنا قرب استأجتنا وايدين قرب استأجينا أنتي إن كان عصتها صار صار سيد ذهب شيلو كلا سدوا يالي سيد نك كان عصتها ليلى أحمد تاجر ويسونك قف كلا بعض واحد بحية نقضي سومالي ده واحد له ملك استوي شوكته نك مانو والباباهم وين لقرب استأجى في عن أي دبات تقول عضي نك استنا مانك استور دبات تمادي أدون كوا سكر دبوشوك والقرب استأجيا ساسا أنت قلت لنا لها أنا كان عصتها وين يعني دير لافرين تها إن حكومة إن سومالي لانو كلا يدنا وحي سيد السوق واهين وجوجل متى سيد الله مذا يدو جوجل متى تبقى دمين تي سي حتى ما ينو قرب يستأجنو وايا سومال لا مركل نهاي تتك اين تتك ادو عاوية اس عاوية بين النهاي هرمود بين الصومالي والنهاي مركل واحد لا يتانا إن كان عصتي حكومة بين اسكا كاشن لو سيدنا لو قرب يستأجها لو قرب يستأجو حنون كاب بدن يتب كده يقول عينا أنا قلنا وانو دينا دريمينا إلى هاي بدل الخير قبها هاي السنة بدن دلنا ولا ليال aad baad ugu mahadsantahay wareysiga koobanaasi safety tv maadaama taa mulkiilaha maheradan waxaan kaaga mahadcelinayaa sidaad ula shucuur bixinaysaa ilaahay kaaga dhig kuu ducadooda la aqbalo insha Allah dhamaantii ilaahay ducadeenii soo akhrinayna naga aqbalo oo naga dhig kuu in ila dareen noqdo waqti walba dhibaato jirto sida Soomaali hore ugu mahmaadeena farqi liya fool ma dhaqdo gacmaha wada jirba wax ku gooyaan dhamaantay waxaanu nay garabka ayaga warbaahinta madaxda qof kasto maanta hadal aan ba ficil waxaanu ugu taraya reer jigjiga waxaanu anagu garabkiina mar waliba insha Allah wa ta'ala.